sababta aan garan waayay waxa weeye maxaa berbera uun loo hadalhayaa meel walba oo kastan ku yaala Soomaaliland meel kastaba ahaatee tan beersidka waa la qaataay meeshan waxa ka muuqday ee dadka uga muuqday ee la leeyahay berbera loo furaya xildhibaan Tayib Xasan oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay waxa uu ka hadlay hadalhaynta ka taagan xeer lambar 3/2019 oo xildhibaanada golaha wakiilada qaarkood ay sheegeen inay dib u furayaan xildhibaanku waxa uu sheegay in magaalada Berbera aanay qaadin cashuur aanay xaq u lahayn baryahan waxaan maqbalay dee meel halkan ahoo aad mooddo inay u noqotay calaamad Soomaaliland gobolka saaxil oo la leeyahay tan beersati buu keligii qaataay oo gobollada kalena aanay qaadanin horta waxaan biliif garanayaa ama sheegayaa Soomaaliland meel kasta oo kastan Soomaaliland ka furan yahay tan beersantiga waa la qaataa oo way qaataan hadday berbera tahay hadday saylac tahay hadday kala bayr tahay hadday ceergaabo tahay hadday laascaano tahay iyo kuwa kale faraha badan iyaguna kastamada leh meel aan qaadan tan beersantigaasi ma jirto waxbay ku kala yara duwan yihiin meel la hashi baa badisay meel la hashi baa gabna noqotay oo caanaheedii yaraadeen marka waxa loo baahan yahay maadaama meel walba tan beersantiga cashuur laga qaato ay jirto waxa loo baahan yahay meesha keliya ee dakhliga ugu faraha badani uu ka soo baxo waa gobolka saaxil dadka ku nooli waa dad cimilo gaara oo xeebaha oo dhan baa qabay laakiin cimilo gaara waa dad leh oo xeeb weeyaan lix biloodna waa la degan yahay lix biloodna lama degana waa laga qaxaayo wax la tagaa waa laga xagaabaxaa iyadoo cimilooyinkaasoo dhan dheer haddana berigii dhoweyto miisaaniyadda Hargeysa sanadihii hore markii Solteeka haystay miisaaniyaddii lasoo dhigay ee la yidhi intaasan miisaaniyadda ansixinay iyo tii berbera isku mid bay noqdeen waxba ismay dheereen waxa loo baahan yahay war meesha kastanku ku yaallo sababta aan garan waayay waxa weeye maxaa berbera uun loo hadalhayaa meel walba oo kastanku ku yaallo Soomaaliland meel kastaba ahaatee tan beersidka waa la qaataay meeshan waxa ka muuqday ee dadka uga muuqday ee la leeyahay berbera loo furaya xeerka imika 2000 maba shaqeeya xeerkaasi waxa shaqeeya xeerkii dambe 23 ahaayee waxa loo leeyahay baan garan lahay meeshaa dadka degani waa dad aada u dulman haddii ruuxaanta la doonayo sidaanu anagu qabno ama aanu aragnaba shaqaalaha la qorayo way ku yar yihiin marka shaqaalaha la qorayo ee imtixaanka la qaadayo waa meesha keliya marka imtixaan la qaadayo Soomaaliland oo laga qaado imtixaanka aan iyagu beersantigoodaba helinba marka waxaan odhan lahaa waa ninkii ay hashiisu yaraysayo dee ilaahay baa qadaray inay hashani badisee dee waxaad ilaahay ka baridaa in ilaahay aadna hashaada uu ku barakeeyo marka waxaan leeyahay meeshani waxay u baahan tahay in la taataabto ama in la farafareeyo ama in cidi intay timaado ay tiraahdo ay ka dhigato meel lagu ciyaaro meeshani waa burcade burcadka Soomaaliland waxaan leeyahay waa burcadkiina ilaashada oo dee ha la daayo meesha oo ha laga daayo hadalhaynta faraha badan way xildhibaan waxaa laga hadlayaa waa kabka ay dowladda dhexe ku celiso gobollada oo la leeyahay gobolka saaxil uu ku badan yahay gobollada kale haddii lala xeerka si duba loo furo gobollada hasinaadaan waxaadoodu ku diidantay haddii xeerka la furo dee hashi awalba badinaysay ilaa 10% waa la wada qaataa haddii xitaa lafteeda la furo hashi sawtan labadii meeshii hashi aan idin leeyahay hashi badinaysay meeshii way joogtaa haddii xitaa wax laga jaro sidii umbay badinaysaa qayladu sidii umbay noqonaysaa ilaan meeshii waa dakhligu uu socdaa une maxay u kordhinaysaa gobollada kale waxba u kordhinmayso waayo nin waliba hashiisa uu soo gudlado wuxuu ka maalaabulayay laakiin geel umba kala badiyey Ibraahim Chokar CBA TV Hargeysa.